ururka haweenka qaranka iyo xirfadleyda caafimaadka ayaa ku baaqay in sare loo qaado tababarada la siinayo umulisooyinka taas oo yareynaysa khatarta geerida ee ku timaada hooyada marka ay dhalayso cali cabduqaadir cali ayaa warbixinta warkaasi inoo faahfaahinaya munaasabadani oo lagu maamuusayay maalinta caalamiga umulisooyinka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada tan muqdisho iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan ururka haweenka qaranka soomaaliyeed ururka xirfadlayaasha umulisooyinka soomaaliyeed iyo ardayda ah gabdha ay wax ka barta jaamacadaha ku yaala magaaladan muqdisho iyadoo intii munaasabadda ay socotay lagu soo bandhigay suugaan lagu dhiirigelinayo doorka hooyada ay ku leedahay bulshada aamino axmed farey oo iyadoo guddoomiyaha madasha xirfadlayaasha umulisooyinka soomaaliyeed oo soo qabanqaabisay munaasabadda ayaa ka hadashay ahmiyadda laga leeyahay iyadoo dhiirigelisay kaalinta haweenku ay kaga jiraan bulshada tan iyo markii la aasaasay agoosto 2016 wuxuu aada iskuugu xilsaaray inaan wax ka qabno dhibaatooyinka ka yimaada hooyooyinka iyo dhallaanka waddankeenna maadaama uu ururka ka kooban yahay umulisooyin xirfadlayaal ah oo ku baahsan dhammaan magaalooyinka dalka iyadoo wakiillo ay noo wada joogaan annaga hadafkeenna ma ahayn in aan wax ku raadsano laakiin hadafkeenu wuxuu yahay in hooyo iyo ilmaheeda isku dhibaataysan aan badbaadino ayuu hadafkeenna yahay annaga ma ahan mid aan wax ku raadsanayno xaliimo maxamed siciid iyo shamse cismaan nuur oo ka socday ururka haweenka qaranka soomaaliyeed ayaa sheegay in loo baahan yahay in la helo gabdho waxbartay si looga gudbo dhibaatooyinka la gudboon hooyada iyo dhallaanka horta runtii umulisooyinkii hore kuma abaaldhacayno aniga iyo intii ugu jiilaya intii la mida iyo intii iga yaryari iniga waaweynba way soo umuliyeen alxamdulilaah oo kama abaaldhacayno balse caafimaad iyo maxay aheetoo dad wax u soo bartay umulisooyinka inay si fiican ilaahay baa wax badbaadiyeen laakiin ilmaha iyo hooyada ay kala badbaadiyaan ayaa noo soo kacay alxamdulilah oo wax soo bartay gabdhaha iga dambeeyo oo gabdhahan ka dambeeyo waxaan jeclahaa guryaha markaa ugu tagtaan inaad guwaabisaan inay wax bartaan anigu waxaan ahay hooyag 4 gabdhood dhash gabadha ugu yarna sanadkan fanfoorkay ay u fadhiisanaysaa sabdida maanta hooyo kasto oo aqoon lehna waxay ka horumarsan tahay hooyadan aqoonta lahayn ha guwaabiso hooyo kasto inay gabadheeda wax barto 5 bisha May waa maalinta caalamka u wasteeyay maalinta caalamiga umulisooyinka adduunka iyadoo sanad walba xilligan oo kale laga xuso daafaha caalamka Cali Cabdulqaadir Cali Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed Muqdisho